xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa cirka isku sii sharartay kadib markii ganacsatada qaadka ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay kasoo kala baxeen go'aanka la xiriira in ay joojinayaan xiriirka ganacsi ee labada dal. Dhanka kale, Xildhibaan Cabdicasiis Dhagaqool oo ku sugan dalka Jarmalka oo la soo xiriiray TV-ga Sumnews ayaa arrimahan nooga waramaya. Ugu horeyn, Xildhibaan, miyay maqashaan? Si fiican, alxamdulilaah. aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa bal ugu horeyn inaad nooga warbixiso ujeedka aad ula soo xiriirtay TV-ga Sumnews iyo waxyaabaha aad doonayso inaad ka hadasho ee la xiriira arrimahan. Marka horeysa waad isalaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan ka diidiyay arrinka ka dhacay isa Kenya ay ku andacoonayso ka diidiyo ka jiseexan waayey anoo dalka dibaddiisa uga maqan. Marka arrinka igu horeeya waxay tahay ka diididda lagu soo duulay dhulkayga hooyo oo gardaraa iyadoo NFD la haysto oo NFD hore u qaatay inuu maantana ay yiraahda baddii baan leenahay annagoo taariikhiyada ogtay 1960-kii baan annagu qaadnay xorriyadda iyaga 1963-dii bay qaateen. Waxaad ogtay maamowgii ka dagaalami jiray xorriyadda ee ka yiraahdi jiray inay gabaad Soomaaliya siisay, inay Soomaaliya ahayd Afrikada inta ugu badan dadkii xoreeyey, dadkii gacanta weyn ka geystay. Maantay inay tiraahdo Soomaaliya abaal baan u galay, annaga abaal nooma gelin, intaan u qabannay bay noo qabatay. Dad walaalaheenu darisa weeye, dad walaalaheenu rabina si kuwada noolaa darisnimo weeye. Laakiin Kenya waxa ay wadaa ma ahan walaaltinimo iyo darisnimo iyo mid diblomaasiyad ma aha. Annaga ayaa samrayna markay ogaatay in dowladdii ay maantay ay xaaladeedu ay tahay mid soo kabanaysa, ayay waxay bilaabeen inay meelba ka duceeyaan shacabka iyagii hadda meel kugu xeeyaan. waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacab weynaha Soomaaliyeed ee ka dhiidiyay qaybahooda kala duwan. waxaan u hambalyeynayaa xukuumadda iyo madaxweynaheena oo si qiira leh oo degan oo dulmaasi ku jirta uga jawaabay dhabaalkii kululaa ee nooc walba oo gafafku ku jireen ee ay soo dirtay Kenya oo safiirkeenina kusoo cayrisay. aad baan uga mahadcelinayaa, waana ku ammaanayaa deganaasha. waxaan la yaabanahay oo maantay aan la yaabanahay xildhibaano baarlamaanka ka tirsan oo xildhibaanadii federaalka ah oo shacabkii Soomaaliya magacoodi ku mataliya qaarkood in ay u dhaqmaan sidii dad maaragtay taageeraya Kenya, iyagoo shacabkii Soomaashii laga doonayey inay wax iyan ma rabo inaan carabaabo. bal eeg xamdi iyo adeer ee caali guray oo Soomaaliland ah oo xisbiga kulmiye ka tirsan oo kelmaddu ku hadlay waxay ahayd annaga Soomaali waxaan isku haysana meel bay noo yaalaan, laakiin dhulkayaga geygeyga ma doorayno. meel ka mid ah in cadu kusoo dilo mana ka dulqaadan karno. waa ninkaas waa Soomaaliland, ninkaanina waa koonfur buu ka yahay, waa ninkii jamhuuriyadda Soomaaliya matalayay. inuu xildhibaankaasu saas u hadlo oo garab siiyo waa wax laga yaqsado, laakiin taariikhda ayaa qoraysa. nin kasta wuxuu uu sameeyo taariikhda ayaa qoraysa. siyaasi ahaado, xisbi wakiil ha u ahaado, xildhibaan ha ahaado, wax allaale wuxuu sameeyo siyaasad waxaa qori doonta taariikhda. waxaanu leeyahay ganacsatada qaadka ka dhiidiyay arrinkaasi waan uga mahadcelinayaa ay falalka ay sameeyeen. waxaan rabaa in haddii dowladda Soomaaliya ay arrinkani kasoo saartay war kasoo saartay, maxay tahay sababta aad uga hadlaysaan haddii aad tihiin xubnaha baarlamaanka? waa khalad weeye. xukuumadda ayaa u idman in ay go'aan ka gaarto waxyaalaha siyaasadda ah, in xisbi uu yiraahdo ama xildhibaan uu yiraahdo ama xisbi yiraahdaan annaga hadal kalama tashan. see loola tashanaya shalay markuu xasan sheekh madaxweynaha ka ahaa ajendayaasha iyo shararka u yaalam yaa la jaagoyn jiray, yaa la qaban jiray xukuumaddiisa iyo isaga ayaa qaban jiray go'aankana gaarsii masiiriga. go'aanka masiiriga qaranka waxaa gaara xukuumadda ayaa u idman. xukuumaddu maxay qabanaysaa xisbiyadu hadday yiraahdaan annagana la waxeeyo? yaa maxay tahay meeshu soo dowladu ma jirto? waa wax lala yaabo.
waxa weeye sharcigii xadidayay xildhibaanka iyo sharcigii xadidayay siyaasiga meesha ka maqan. Xasaanad bir ah oo aanan qofku wuxuu raba samaynayo ayaa meeshii ka jirta. Waxaanu jeclahay sanadaha soo socda in Ilaahay waxaas wax ka bedelo, ana ka bedelno insha Allah. Xildhibaan, adigu aad u mahadsan gabagabada, muxuu xaalka kuula muuqdaa marka? Xaalkan wuxuu u muuqdaa Soomaaliya waxay ku taagan tahay jidkii sharciga ahayd. Soomaaliya waxa ay ku kalsoon tahay wixii kasoo baxaya maxkamadaas. Maxkamadaas ayaanu ku wada hadlaynaa. Kenya ha isku dayo docducayn, ha isku darto riixriix, ha isku daydo wax walba, isku daydo. Annagu mar kastaba waxa aan nahay dadka ku samraaya in maxkamadda hawshu noo taalo ay ku socoto. Soomaaliyana way arkaysaa tanina waa midda ay ku midoobaysa Soomaaliya oo dhan ay ku midoobi lahayd wey arrinkan. Soomaali meel ay jirto, magaca ay leedahay, nooc kastoo loogu yeero, waa middii ku midoobi lahayd. NFD-na aan xorriyadeedi kusoo laaban lahayd iyaga ayaa bilaabay, tii kusoo laaban lahayd oo annaguna dhigi mayna tuutaha iyo qoriga. Maalintii ay dagaal bilowdo ay usoo istaagtana ballan waxa aynan furunta wada tagno. Intaasaa naga ballabinteenna Soomaalinimadu ay dhabta ka tahay. Aad buu maasiya kaas wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdicasiis Dhagaqool oo ku sugan dalka Jarmalka ka oo ka hadlaya isla markaana TV-ga Sumnis uu la soo xiriiray si uu uga hadlo xiriirka iyo weliba xaaladaha siyaasadeed ee diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Kenya oo cirka isu sii shareereysa.